waxa maanta shaqo joojin kaga dhawaaqay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari gaadiidka haddadweynaha qaada gaar ahaan kuwa loo yaqaan dhikilada kuwaas oo ka shaqeeya gudaha iyo sidoo kale daafaha magaalada Boosaaso gaadiidleyda ayaa waxay ka cabanayaan qiimo koror baahsan oo ku yimid shidaalka noocyadiisa kala duwan iyagoo sheegay inaysan ku shaqeyn karin sar u qaadista qiimaha shidaalka qaar ka mid ah gaadiidleyda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ugu baaqeen madaxda maamulka Puntland inay keenaan qorshe lagu la soconayo qiimaha shidaalka caalamka iyo sidoo kale mid ay ku shaqeyn karaan. Maalmihii la soo dhaafay waxaa sare u kacay qiimaha shidaalka ee caalamka, waxaana deegaanada Puntland lagu iibsanayay 20 litir qarash dhan $21 ilaa iyo $22, waxaana maalmo ka hor qiimahan uu joogay $14 halka qiimaha fuustada shidaalka ay marayso $210 iyada oo markii horena ay ahayd $160. Qiimo kororka ku yimid shidaalka ayaa waxaa loo sababeynayaa dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine iyada oo uu saameeyey inta badan wadamada caalamka oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Zaki Ibrahim Cali Kalsan TV, magaalada Muqdisho. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood ugu helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.